daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta ee caawa. Qodobada aan ku qaadan doonana waxay kaliyihiin Maraykanka iyo qaramada midoobay oo soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Ciraaq, calooshood u shaqaystayaal la sheegay inay ka dagaalamaan gudaha Liibiya, Maraykanka oo ku goodiyey inuu kala bixi doono ciidamadiisa Sacuudi Carabiya. Qodobada iyo qodobo kale ku soo dhawaada Maraykanka iyo qaramada midoobay ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dawladda cusub ee ka dhalatay dalka Ciraaq. Haddaba qodobkaas ayaa uu noqon doonaa qodobka koowaad ee falanqaynteena caawa. Waxaa barnaamijka isku soo duwaya oo soo diyaariyey Maxamed. Sekri, waa maadsan tahay. Haddaan ku bilowno qodobkeena caawa, Maraykanka iyo qaramada midoobay ayaa si wada jir ah waxa ay u soo dhaweeyeen dawladda cusub ee Ciraaq. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo ayaa sheegay inuu caawin doono ra-iisul wasaare al-Kadiimi. Waxa uu sheegay in isbeddelka qaramada midoobay iyo guud ahaan taageerada ay u hayaan ay muujin doonaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay dhaqan gelin doonaan codsiyadooda ku aadanaa Ciraaq. Saraakiil sarsare oo Maraykan ah oo diblomaasiyiina ayaa soo dhaweeyey dowladda cusub Ciraaq iyaga oo taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaare Mustafa al-Kadiimi. Mark Pompeo waxa uu sheegay in uu si adag ula shaqeyn doono isaga oo sheegay in uu qadka taleefanka kula hadlay. Dowladda cusub ayaa noqon doontaa mid isbeddel laga sugayo. Marka Maxamed, halka hadii aan su-aal kaa weydiiyo, maxay ka dhigan tahay taageeradan UN-ka iyo USA ay taageereen dowladda cusub ee ka dhalatay Ciraaq? Maxay talaabo uga dhigantahay dowladdaas? Haddaan ku sii wadno warkan UN-ka, UN-ka horta waa soo dhaweeyeen sekriye, Maraykankuna waa soo dhaweeyeen. Taas waxay ka dhigan tahay in ay rabaan isbeddelka ka dhacay Ciraaq. Waxaa ogsoonnahay in Ciraaq ciidamo Maraykana lagu bartilmaameedsaday, taasna la sheegay inay ka dambeysay Iiraan. Laakiin Iiraan laftigeeda waa lagu dhibaateeyey, waxaa laga dilay sargaal sare oo muhiim u ahaa dowladda Iiraan. Markaas wixii ka dambeeyey cilaaqaadka Ciraaq iyo Maraykanka, inkastoo uu aada u xumaa, haddana waxaa la sheegay inuu sii xumaaday. Marka tan waxay ka dhigan tahay dowladdan cusub ee Mustafa al-Kadiimi in xiriir fiican uu la yeelan doono Maraykanka iyo qaramada midoobay. Haddaan eegno noloshiisa ra-iisul wasaare cusub waxa uu dhashay 1976-kii isagoo ku dhashay Baqdaad, kadibna 85-tii waxa uu gaaray Iiraan, kadibna waxa uu sii guuray Jarmalka iyo Ingiriiska, halkaasoo dhalashooyin ka qaatay. Waxa uu jaamacadda bachelorkiisa u qaatay sharciga, kadibna waxaa la sheegay inuu shaqo dhinaca saxaafadda ah u qabtay. Wuxuu kaloo la tilmaamaa inuu mucaaradku ahaa oo kasoo horjeeday xukunkii Saddam Xuseen intii uu ku noolaa Reer Galbeedka. Dabcan ninkan waxay ka dhigan tahay nin si fiican u yaqaana wadamadan galbeedka. Sekriye, markii duulaanka Maraykanka uu ku qabsaday Ciraaq 2003-dii, ra-iisul wasaarahan wuxuu dib ugu laabtay waddankaas. Taas waxay ka dhigan tahay marka inuu yahay nin u dhow xukuumadda Washington. Waa hagaaga. Haddaba wararka naga soo gaaraya Liibiya ayaa sheegaya ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo halkaas ka dagaalama, tiradooduna kor loogu sheegay 1,200, in ay taageeraan jeneraalka mayalka adag ee loo yaqaano Khalifa Haftar. Ciidamadan ayaa waxa ay yihiin ciidamo aada u tababaran, waxayna ka kooban yihiin ilaa 3 group. Gruubka koowaad waa gruub ku tababaran qoryaha meesha fog wax ka toogta ee loo yaqaano shaashuutarka, iyo sidoo kale gruub ka soo daata diyaaradaha. Xog ku saabsan barnaamijkaas waxaa soo indhindheeyey saaxiibkay Maxamed oo ila fadhiya. Maxamed, maxaan ka haynaa wax macluumaada ciidamadan calooshada shaqaystayaasha ah? Sida la sheegay, fadhigoodu uu yahay Ruushka, muddada tirada la-egna ka dagaala, muddada aadka u tirada dheerna ka dagaalamayay waddankan Liibiya. Waa ognahay Liibiya baryahi u dambeeyey xaaladiisa aada ayay wax u kacsanayd. Saxaafadda caalamka oo dhanna waxay hadal haysaa Liibiya iyo axwaashooda iyo xaaladahooda. Marka maxaan ka haynaa wax warar ah xaaladda Liibiya iyo ciidamadan la sheegayo inay kusoo kordheen khatarta ah ee sida aadka u tababaran? Maxaysa ka dhigan tahay tallaabadan ciidamadan Khaliifa Haftar, taageerada uu ka helayo ciidamadan, awood nooceeya ayaa ay siin doonaan? Maxaad macluumaada ka haysaa barnaamijyadaas? Waa maadsan tahay. Tan iyo Abriil 24-kii, saraakiil sare oo sirdoonka Raashka ka tirsan
waxaa la sheegay in kulamo xasaasi ay yeelanayeen iyagoo dhinacyo kala duwan la qaatay oo uu ka mid yahay madaxweyne Bashar al Asad. Kulamadaas waxaa la sheegay xataa qaarkood inay ka dhaceen Daraa, meesha la yiraahdo. Waxaa kaloo la tilmaamay in calooshad u shaqeystayaashan oo ah maleeshiyaad ay ruushku rabo inuu u diro Liibiya. Waxaa kaloo la tilmaamay in ruushka kulamadan uu aada u daneynayay saddexdii bilood ee ugu dambeysana ay ahaayeen mashruucan ama barnaamijkan mid soo jiitamay. Askari kastaaba ee calooshaqeysta ah ee maleeshiyadan ka tirsan waxaa la sheegay in $1,000 bishii la siin doono. Waxaa kaloo la sheegay in ay gaarayaan 1,200 oo maleeshiyaad ah. Dabcan waxay ka dhigan tahay in ruushka uu rabo in uu Liibiya awooddiisa siyaasadeed iyo middiisa dhaqaale uu uga faa'iideysto oo uu taageero siiyo Khalifa Haftar. Marka waxaan u eegi doonaa kulamadan dhacay iyo sida noqon doonaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in mid markaasi aada isha lagu hayo wuxuu saameyn doonaa maxaa la yiraahdaa Suudaan iyo Chad marka la eego, oo dabcan xuduuday la leeyihiin waddankan Liibiya oo qalaasa siyaasadeed ka taagan yahay. Aada baa isha lagu hayaa, warbaahinta aada bay ugu haysaa Axmed Maxan, warbaahinta aada ayay isha ugu haysaa qodobkan oo sirdoonka ruushka uu karkarinayo. Maxamed Maxan ka ognahay dhaqaalaha ay meesha ay ka helayaan dhaqaalaha ciidamadan calooshada shaqeystayaasha ah ee ruushka kasoo jeeda, xaggee ayay ka helayaan dhaqaalaha inta tirada la eg ee General Haftar uu siiyo, iyadana maxaad ka haysaa wax macluumaada? Taas waa dabcan waa sheegnay, ruushka ayaa bil walba wuxuu bixin doonaa $1,000, sidaas ayaa waxaa qoray warbaahinta. Haddaanu eegno Aljazeera iyo wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol, Anadol iyadoo soo xiganayso ila wareejo waxay daabacaysaa in ruushku uu $1,000 siin doono askarigii walbaaba oo ciidankan ay tababar lagu siin doono Siriya, horta lagu tababari doonaa, kadibaa waxaa loo diri doonaa Liibiya. Khalifa Haftar ka barbara dagaalami doonaan, waa maleeshiyaad si fiican loo tababari doono. Hubka waxaa siin doonaa ruushka, tababarka sidoo kale waa la siin doonaa. Weliba waxaa la yidhi qolooyinkan waa kuwa wax toogta dagaalka ku gala, waa ciidamo hubeysan oo ka barbar dagaalamayo, saanadooda iyo dhaqaalahooda iyo hubkoodana ruushka wata. Laakiin qorshaha iyo waxa uu ka wato inkastoo aysan caddeyn, haddana waxaa la dareemayaa inuu diidan yahay dowladda meesha ka jirto, uu aada uga soo horjeedo oo uu rabo in awoodda Khalifa Haftar uu kore usoo qaado si dowladda meesha uga baxdo, Liibiyana uu saameyn ku yeesho iyo gobolkaba. Haddaba wixii warar oo kasoo kordhaa qodobkaas waxaan ku eegi doonaa wararkeena dambe, waxaana ku hayn doonaa isha. Markana haddii aan eegno wararka naga soo gaaraya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, ayaa waxay sheegaysaa halkaas inay ka taagan yihiin jahawareer siyaasadeed oo u dhexeeya Washington iyo Riyaad. Dabcan xiriirka Sacuudiga iyo Mareykanka ayaan indhoweydba hagaagsanayn. Wararka naga soo gaaraya magaalada Riyaad ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in halkaas ay ka taagan yihiin jahawareer siyaasadeed. Wixii warar oo kasoo kordhay waxaa isha kusoo mariyay oo soo fiiriyay Maxamed oo barnaamijka ila daadihinaya. Maxamed, maxaan ka haynaa wax warar ah arrimahan la xiriira in Mareykanka uu sheegay in ciidamadiisa uu kala bixi doono Riyaad? Maxaan ka haynaa xog oo waxa weyn daawadayaashayda aan la wadaagi karnaa? Sida uu daabacay wargeyska afka dheer ee Wall Street Journal isagoo soo xiganaya saraakiil Mareykan ah shalay oo Khamiis aheyd, afar ka tirsan hanaanka difaaca ee Patriotic Service la yiraahdo ee ah gantaalada cirka ayaa la sheegay in iyo qalab kale oo military inuu Mareykanka kala baxay gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Xiisadan muddo ayay soo jiitamaysay iyada oo la ogsoon yahay xiisadda Bariga Dhexe, markii dhowr jeer hore ay dhacday in xuutiinta ka dagaalanta Yemen ay gantaalo ku weerareen Sacuudi Carabiya. Taas waxay keentay in dowladda Sacuudi Carabiya ay dhaleysho sistamyada Mareykanka ee difaaca cirka iyo qalabka kale ee military ee Mareykanka uu ku caawiyo ama ku taageero Sacuudi Carabiya. Xiisadaas waxay keentay in Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka ay taageerada dhinaca militariga ah iyo midda ciidanba ay hoos u dhacdo. Marka arrintan waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay ee Sacuudi Carabiya iyo Mareykan oo muddo dheer xulufo ahaa in ay hoos u dhac u ku yimaado. Maxamed, waa mahadsan tahay. Markana haddaan eegno qodobkeena ku jira wararkeena falanqaynta, Trump iyo Putin oo ku wada xiriiray khadka taleefanka,
ترامب waxa uu sheegay inuu la hadlay madaxweynaha dalka ruushka Putin, waxaana ay sheegeen inay ka wada hadleen guusha ay ka gaareen dagaalkii labaad ee adduunka. Maxamed, maxaan ka haynaa wada hadalkan dhexmaray Putin iyo Trump, maxaan ka haynaa wax macluumaad iyagana? Kulankan waa mid dabaaldeg ah oo aan micno badan hadda ku dhisneyn sheegidiisa, laakiin ay xusid mudan tahay in sida xulufada adduunka u yahay marka la eego shaacintiisa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin shalay oo Khamiis ahayd wuxuu khadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaasha Mareykanka iyo Faransiiska isaga oo guul weyn ku tilmaamay 57 sano guuradii kasoo wareegatay guushii sida ay sheegeen ay ka gaareen dagaalkii labaad adduunyada. War saxaafadeed lagu daabacay websaytka madaxtooyada Kremlinka ee dalka Ruushka ayaa waxaa la tilmaamay in Putin iyo Trump ay muddo dheer ka wada hadleen oo saacado ah ahmiyadda iyo taariikhda fog ee isbahaysigii iyo xiriirkii u dhexeeyey Mareykan iyo Ruush intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunyada, sida lagu yiri warka qoraalka ah ama war saxaafadeed ka soo baxay aqalka Kremlinka. Waxa ay tilmaameen in naasigii Jarmalka ay ka adkaadeen dagaalkii dhacay 1944-kii. Saddexdan hogaamiye aad bay arintan ugu hadleen guulo ayay ku tilmaameen. Dhinaca kalena waxaa xusid mudan in ay soo hadal qaadeen cudurka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay wadamo badan oo caalamka ah, gaar ahaan reer galbeedka Mareykanka saameyn xoogan ku yeeshay, Faransiiska sidoo kale, Ruushkana sidoo kale aad bay hadda ugu dhibtoonayeen cudurkaas. Marka kulankan wuxuu ahaa mid hambali iyo bugaadin ah oo ay iskaga xaal wareysanayeen sida ay guulaha u gaareen, taariikhda fog iyo sida ay hadda xaalku yahay. Marka kulankaas wuxuu ahaa mid guulo iyo sida ay sheegeen ay ka gaareen dagaalkii labaad adduunyada oo isugu hambalyeenayeen. Si kari gabagabadan oo ku suganahay maxaa la yiraahdaa, waxaa ogsoonahay in Soomaaliya kiisas cusub laga soo sheegay oo COVID-19 ah. Arrimahaas adiga ayaa si gaar ishugu hayay, bal maxaa kasoo kordhay gabagabadii? Qodobkeena ugu dambeeya ee barnaamijka ku gabagabeyn doona waxa uu noqon doonaa xaaladda cudurka kiisaska coronavirus ee dalka Soomaaliya gudihiisa. 7-da bisha 5-aad sanadka 2020 waxaa la baaray 55 kiis, 41 kiis oo kamid ahi waa Banaadir, 13 kiis waa Puntland, Hirshabeelle waxaa laga helay kiis. Tirada guud ee kiisaska laga helay Soomaaliya waxa weeye 928, tirada bogsatay ilaa hadda waa 106, tirada guud ee dhimashada waa 44. Saameyn weyn ayaa ka taagan cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya, waxaana muuqata in tiradiisu ay maalinba maalinta ka dambeysa korusi kacayso. Haddaba daawadayaal, waxaan caawa intaa kusoo gabagabeynin daawadayaal, waxaan caawa intaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena Falanqaynta. Waxaa barnaamijka caawa isku soo dubay oo soo diyaariyey saaxiibkii Maxamed oo barnaamijkii la daadihinayay. Intaas iyo kulan dambe waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.